qaybtooda badda waxaan joogaa haddeer reer jirta berbera 15 kiiloomitir jir waa ciidamada jamaahiirta ee badda dalfa xaalad buu galay berbera dagaal bay gashay waxaan u sheegayaa beesha caalamka maraakiibta ajaanibku leeyahay oo kusoo xidhanaya badaha qaayadda bindhawo berbera waxay gashay xaalad dagaal haddee waddan lagu dagaalamayna dhibaabihiisa iyo khasaarihiisa waa la yaqaan waxaan marka leeyahay caalamka u sheegayaa bindhawol u sheegayaa bulshada caalamka u sheegayaa doomaha maraakiibta kusoo xidhanaya berbera waa inay si deg dega wixii taageerana ka dhaqaaqaan wixii kusoo socdaa ka leexdaan waddanku xaalad dagaal buu galay قول يا كمانديما يا سيسي هنوراتو يا سيسي هنوراتو يا سيسي هنوراتو بربره وار بربره وار بربره وار